بسم الله الرحمن الرحيم كل وناكسن قد بدأ ومهم سن ورك الصومالي دي عالم كان وحاء ودورون متكمد هياده وأود بدن دولة الصومالية أعيب يفضي حد وين وجهيسة قابك فالعلين توقت مد قبر أي فافيين دوان يسيدة أي بلشدة كالسوني درق وغموشيين وربحين تاسي بركع كسعودة دقموين كدولو يبلد حاو هب هالكاسي دولة الديارد أي كوكيسي مانتو أربعة هيد وسير جنن أولا بدران مد dora haysato iyo dagaal uu iclaamiyay inuu la galay dawladda Soomaaliya mid ka mid ah madaxweynayaashi dawlad goboleedyada Soomaaliya soo maray oo weerar afka ku qaaday filaa Soomaaliya iyo dagaalka ay ka abaabulayso gobolka Gedo uu ka digay banaanbax gilgilay maanta magaalada Kismaayo jawiga isbeddel ka jiro iyo ciidamada amniga Jubaland oo loo daabulay dawladda magaalada Kismaayo xukuumadda Soomaaliya waxay shir ku saabsan ka hortag caabuq corona ay ka furtay magaalada Muqdisho iyo saameynta Soomaalida ku yeelan karo cudurkaas ilaahay ha naga haye hadii uu qof qaba soo gaaro ama cudurkaba uu ka dilaaco xaaf oo shuruud ku xiray inuu dhuso mareeb tago kana aqbalo qorqor dalabkiisi ahaa in uu wada hadal isugu yimaadaan dalabkii xukuumadda iyo tijaabada cusub ee markale la sameynayo awoodda dawladda afka miyi ku soo koobantay oo warbixin qaybta dambe aan idinkugu heyno arrin xasaasi ah oo maalmihii dambe la hadalhay qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon tirada dadka ku dhintay caabuqa coronaviruska oo la sheegayo inay 300 ka sara martay 14,000 oo qof ayaa la ildaran gudaha dalka Shiinaha u diyaar garooba daawadayaal saaxiibayaal qodobadaas oo faahfaahsan hadduu Ilaahay raali ka noqdo taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-da bisha 2-aad ee Febraayo 2020-ka warkii oo dhameystiran dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markale diyaarad hubsiday waxa ay ka dejisay magaalada Dolo ee gobolka Gedo halkaas oo saacadii la soo dhaafay ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeday ciidamada dawladda iyo kuwa Jubaland ay isku hayaan gacan ku haynta deegaanada qaar wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa deegaan ahaan ka soo jeeday degmada Dolo waxaana habeenimadii xalay uu ku hiday magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya Janan ayaa shalay talaadii saacada uu ku sugnay balad xaawo ee gobolka Gedo casir liiqi isaga baxay halkaas oo markii dambe ciidanka dawladdu ay la wareegeen guud ahaan gacan ku haynta magaalada Buula Xaawo waxay Kenya hadda ka labalabeynaysa inay u hoggaansanto fariinta dawladda Soomaaliya ee ah inay qabtaan oo ay gacanta u soo geliyaan Cabdirashiid Janan wasiirka amniga Jubaland waxa haysata arrimo culus marka la eego xaalka guud iyo sida ay wax u jiraan waana ay adag tahay in la saadaaliyo waqtiyada soo aadan iyo waxa dhici kara hase ahaatee Cabdirashiid Janan ayaa dadka qaar ay u arkaan laacib dhinaca dagaalka ku dheereeyay isagoo ku soo hanjabay in dawladda dhexe hadii ay sida ay wax u wada sii socdaan uu la dagaalami doono hanjabaadaas ayaana loo fasirin karay in hadda uu diyaar u yahay dagaal dawladda dhexe uu la galo waxaana sidaas oo kale ay macquul tahay baa la yiri in dawladda federaalka arintiisa wada hadal lagala galo ciidamo badan oo ka amar qaatay Cabdirashiid Janan ayaa waxaa la sheegay inay isku abaabulayeen dowladka degmada Dolo iyadoo qudheeda degmadaas hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya shalayna ay la wareegeen macada sida ay wax ku dambeyn doonto waxaana laga yaabaa in diyaarad ay magaalada Kismaayo ka dejiso Cabdirashiid Janan waqtiyada soo aadan halkaasina uu ka soo abaabulo duulaanka uu ku doonayo dib u qabsashada deegaanada dawladdu ay kala wareegtay maamulka Jubaland gobolka Gedo hubka iyo waliba saanadaha military ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Dolo ay geysay maanta 4 ahayd ayaana faahfaahin badan laga heynin iyadoo sidaas oo kale ciidamada dawladda ee ku sugan luuq iyo waliba baar dheere iyaguna ay heleen sida la sheegay hub maalmihii dambe oo diyaarada halkaasi ay geeyeen barakac ayaa la soo sheegaya in dadka qaar ay bilaabeen degmooyinka Buula Xaawo iyo waliba Dolo kuwaas oo ka cabsi qaba isku dhacyo dhexmara ciidamada dawladda iyo waliba kuwa maamulka Jubaland oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda la dareemayay muddooyinkii dambe wa hagaag qaybaha hore ayaa daawanaysan shabakada wararka maanta ceeb iyo fadhiixad weyn ayaa qabsatay hay'adda sirdoonka iyo xuraanka qaranka Soomaaliya ee NISA kadib markii la sheegay in ay sameysay waxyaabo aan wanaagsanayn marka la eego ka hadalkeeda
هذا قار كمدة سياسيين تمعارض كأي عن باريي سلام أركانا سكول الأجهري من قاب أهم سدا أي نيس فالجل ولا سمي سأرمها على الشباب يحكتوا ذيني دت كله وداجان ست حدي بشن فبرايو لبعض كوني لبعض تنك أي نيس وحاي ضاب عذي قرال بوجد تويتر كيسو جلسة أها إن أمريكا على الشباب أحمد ديري أبو عبيدة وإريي مهد كرتاي وليبا بشير قرقاب كان ساري قولها فلنت إسلامار كان وكحيو بيي جيغوين كي أي هايين سببتها وايني كولاتا ليين جو جينتا بيكسيق دادك شعبك مغالادا مقدشو قراحيادانا لغو ويرارو قرال كاس لصوديقي برت رسميقي تويترك نيسا ايانا سيداس لغو يري هادابا دادك النغديي أرين كاس ايا اوعس كاناي إنهي أدو اي كوغول دا ريسة تي صوب باندقيس تحوغاها أرقا كحيسة دا اي سور تقلين كاراك هور تقيد قراح يدا طبانان كا روح اي كود من ايان عاسمة دا احمد معلم فيقي او كمي دا قولها شعبك بارلمان كا سومالي ايا واحا او كو ايدي نيسا إنهي قادة تي كالنتي افيين كو ارور كالا شباب سلامار كانا او درسي ان او جري كارو قرشهو سي oo sumcad loogu raadinayo mahad karatay iyo waliba Bashir Qorgab waxa laga yaabaa inuu jiro arimada hasan oo badan ko dadku aysan waxba kale socon niisana ay damacsan tahay labadaas nin waa dambiilayaal wadada loogu sii xari rabo in lagu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho iyadoo laga dhigayo in damiirkooda iyo diintooda ay u diideen in ay la shabaab ka siimid ahaadaan mararka qaarna ay dhici karto in xilal waaweyn loo magacaabo Niisa oo ay kaalmeeyaan taliye Fahd Yasiin ayuu yiri xiliban fiqi dhaqanka dawlad ku dheelka ayaan hadda dareemayna sanadkii 2019kii Fahd Yasiin ayaa waxa uu filay Soomaaliya kula kulmay wariyaal waxana uu u sheegay in Muqdisho ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka soo goostay Al-Shabaab taasna ay yareysay qaraaxyada Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoggaamiyaha xisbiga wadajir waxa uu xusay in hay'addu ay u muuqato mid la tartamaysa warbaahinta taas oo baahintaas ku qeexay dhaqan dawlad ku dheela sida salaamida wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu yiri amnigi iyo waliba siyaasadii dalka oo dhan waa break news wax laga dhigay Soomaaliye dalintaan dawladda ku ciyaareysa ma ka wada qabana ayuuna su'aal isku weydiyay Niisa ayaa la rumaysan yahay intan iyo markii ay xafiiska timid dawladda madaxweyne Farmaajo ay si buuxda gacanta ugu gashay dawladda Qatar sida la aaminsan yahay isla markaana ay hoos u dhaceen saameynta dalalka kale sida Mareykanka oo ku lahaa arrimaha Soomaaliya wili waxa daawanaysan warbaahinta wararka maanta markana banaanbax looga soo horjeeday dagaal beeleed maalmi la soo dhaafay ka dhacay qayb ka mid ah magaalada Kismaayo ayaa la soo sheegayaa in uu maanta ka dhacay magaaladaasi dadku sugan magaalada xeebta leh ee Kismaayo ayaa waxay sheegeen in dibadbaxa lagu diidanaa dagaalka beeleed inuu ka sii socdo deegaanka dalsan la yiraahdo ee duleedka Kismaayo dhaca sidaasi la mid ah deegaanka Haadweyne ayaa iyana dagaalka uu ku fiday maalmihii dambe laba isbuuc wax ka badan ayaa dagaalka u qaatay waxaana maleeshiya beeleedkan ay iska dileen wax ka badan 20 qofood dhaawacna 400 ayuu gaaraya dadka banaanbaxa ka qayb galayay waxay sheegeen in ay rabaan xaaladda in la qaboojiyo wada hadalna lagu dhameeyo iyagoo soo xirtay dhar cad oo muujinaya calaamad nabadeed isla markaana ay dalbadeen in dagaalkaasi degdeg loo joojiyo qaar ka mid ah banaanbaxyaasha waxay warbaahinta u sheegeen inay aad uga xun yihiin dagaalkaas iyagoo madaxda maamulka Jubbaland iyo waxgaradka labada beelood ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loo xalin lahaa dagaalkana loo joojin lahaa ciidamada ka tirsan Jubbaland ayaa loo daabulay deegaanada Haadweyne iyo Dalsan si loo kala dhexgalo dhinacyada dagaalamay dhinaca kale madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdulkariim Xuseen Guuleed ayaa waxa uu ku eedeeyay dawladda federaalka ee Soomaaliya kuna dhaliilay ciidamada faraha badan ay u daabulayso degmooyin ka tirsan gobolka Gedo Guuleed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka waxa uu ku sheegay in ay ayaan darro weyn tahay in dawladda ay halkii dagaal ay la gali lahayd ururka Al-Shabaab ay dagaal sokeeyay ka abaabulayso gobolka Gedo waa nasiib darro weyn in dawladdii dalka xukumeysay halkii laga sugayay awoodda ciidan ee ay haysato u abaabusho una diyaariso dhankaas iyo la dagaalanka kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab
ايه عبد الكريم قوليت اي ابابل اي قلف دقال تاس بدل كيدا كود ديق موين كتر سن قبل كقدو سي ايه وقبحي ساقعان كوهين تمامل كجبلان عبد الكريم قوليت وثيركي هوري امنيقى صومالي ايا تلابدا اي دولدا ودو وحا او كو ايدي ميت فايدا او اه ارركال شباب بلشدا ان لسكور كينانا او كدقاي وقدام بين وحا وقباقي دولة الصومالية إني جوجي سابابل كدقال إدقموين كقبل كقدا أي كوضو وحانا سياسيين بدن ودولة الصومالية قار تاغير سنا أي هدا كسو هر جيدان حنان كدولة دو أي وجهيسو الرماها قبل كقدا شر لوغه اللي كاور تغيستا عذر كا كورونا فيروس كا أيام ماانتا وحا وكفرومي مغالا دا مقدشو وعانا شركة كقيب قلي وسيرك عافيمات كصومالية فوسية أبي كرنور وسيرك قاديد كي يدوليست هاوذ محمد عبد الله أومار إيه مسؤولين كلا شركة وحا لغو صوبانيقي علامدها لغو قران كار عذر كا إيه سيابها لغو كالاقادة إيادو la isku weydaarsanayay fikrada ku aadan sida looga hortagi karo inta shirka uu socdo waxaana wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ay shalay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka bilaawday baaris lagu sameeyay dadka ka soo degay garoonka si looga hubiyo caabuqa corona sida badan waxaa lagu kala qaadaa xayawaanada cudurkaan qaba neeftooda hilibkooda iyo ukunta oo aan si fiican loo karkarin oo la cuno dadka cudurkan u jiraan waxa ay ku dhacdaa isku soo dhawaanshaha ilaa 2 mitir oo qofka laga qaadi karo waxaana ugu weyn in dibcaha qoyan ee qofka xanuunsan ka soo baxa markuu qufaco ama hindhiso dibcahan waxay gaari karaan afka ama sanka dadka caafimaadka qaba ee u dhow waxaana macquul ah in qofka sambabka uga sii neefjiido sidaana uu ku qaado caabuqa ku dhaq gacmahaaga saabuun iyo waliba biyo socda ugu yaraan 30 ilbiriqsi waa qaabka ka hortagista coronaviruska ka fogow inaad u dhawaatid dadka xanuunkan qaba afka iyo sanka dabool marka aad qufacaysid ama hindhisaysid ku nadiifi jeermis tire ama jeermis dile alaabta aad isticmaalaysid oogadeeda ama korkeeda si fiican isaga kari hilibka xoolaha iyo ukunta waxaa lagu garan karaa qofka qaba qandho tiro badan qufac neefsashada oo ku adkaata qofka dhuun xanuun cunaha oo xanuuna diif badan iyo waliba madax xanuun 14 maalmood kadib marka uu jirka qofka soo galo coronaviruska ayaana lagu ogaan karaa ayaa la yiri qodobka dibadda intaan u aadin aan ka hormariyo daawadayaal madaxweynaha galmudug axmed ducaale geelxaaf ayaa waxa uu ka hadlay talaabada uu ugu yeeray madaxweynaha cusub ee galmudug dhawaan loo doortay axmed cabdi kaari qorqor madaxweynaha cusub ee galmudug axmed kaari qorqor ayaa wada qorsho uu kula kulmayo dhinacyada waxtabashada ka qaba maamulkiisa hanaanka dhismo ee dhawaan lagu soo doortay wuxuu madaxweyne qorqor qadka taleefoonka kula hadlay madaxweynaha galmudug axmed ducaale xaaf waxaana uu kala hadlay kana codsaday in wada hadal ugu yimaada magaalada dhuusamareeb si xal waara looga gaaro cabashada jirta wararka qaar aanu helayna waxay sheegayaan in madaxweyne xaaf uu shuruud ku xiray imaanshaha dhuusamareeb isagoona u sheegay inay muhiim tahay in xal laga gaaro tabashadii hore u jirtay lana garto in maamul u dhisan yahay galmudug lana sugo dhammaadka muddaxileedkiisa xaaf ayaa ka biyadiiday aqbalaada natiijadii ka soo baxday doorashadii ka dhacday dhuusamareeb 2 bishan wuxuuna warbaahinta u sheegay inuu isagu weli yahay madaxweynaha xaqa ah ee galmudug islamarkaana 8 bilood ay uga harsan tahay muddaxileedkiisa odayaasha dhaqanka galmudug ayaa ku howlan isku soo dhaweynta dhinacyada isku haye galmudug si shacabka u helaan ayay yiraahdeen maamul midaysan oo loo dhan yahay dhinaca kale wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa afka uun ku soo koobantay awooddeeda marka la eego sida ay weli isku hayaan cisbitaalka Yardimeli ee Turkidu leedahay kuna yaala magaalada Muqdisho cisbitaalkan ayaa waxa wasaaraddu ay markale ku celisay inay ka doonayaan cadeymo rasmi ah shaqada ay ka hayaan gudaha Soomaaliya iyo cid u fasaxday maamulka cisbitaalka Yardimeli ee degmada Xamarjajab ku yaala waxay sheegeen in dawladdi Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ay u fasaxday cisbitaalkan isla markaana ay si sharci ah ku yimaadeen waddanka
سيداس الأجلقين أي لبادو كوني كوي تبانكي عزبتال كاسي لستين سيدادك اللوغو أذيغو أود الدولدة أفكمية كوكو بانتهي أيانا لسويدينية مركان نقود بكدي بده هدان سوكوب لما شهد سيد حبقول أي كسر مرتي عابغو كورونا فيروس كوكو ده دالك شينها يادونا أفر إيه تبان كون أوقف وسامين كوي شباليري أفر بقول إيه سقاشن داد كاس كميدا وحالة شيغي إنا يهين كو حالة دودة أي هالستهي سرقال أوهال ليها يدعا في ماد كادون كي دبلو يجو وحاو شيغي إن أي ولي كود داليان إلا حد سيدي لوغه هرتقي لها داد كان لو عاوين لها كوا عابقة كورونا فيروس كلا إلدارن وحاو شيغي سرقال كني إن أي مهيمدو تهي كوا بحنانا دا أباهان إن لعاوية كوا كلا إيه إلاها تن كبد غبنا لغسما تبحيو ديغان ندا لغا عبسي قبو إن أي كوسا مين كران عابقة كورونا فيروسكا دوني دا ميلة كاميدا أيو أقود باي عابقة يادو سيدا سو كليل سو شيغيو إن ودامر دور أي لتعاليان إسك بدبادين تا كورونا فيروسكا قودهان ندا وديال انتا سيان كوسو قبقبيني إن ورركا سومالي دي عالم كوا